بسم الله الرحمن الرحيم حبين وناكسن داو ضيال كسو دوادا وررك عاو قضبادا برنامج كان ريدي كوهي نو وحا كاميدا سيريغا كدديغا غانتالة يوهرادا او كي يريا مغالو ينكويا لكونفورتا إسرائيل غوتو ينكا سرايا القدس او شاعيه ان اي غانتالة كوبياك سدين مغالو ينكا كاميتهاي أشدود كلا عرر عبت كنولك الله ساري ايه قباشا ايه كان عدي وررك يقود دنبيي ايه نو ايدي هاينا حالد ده أشدود يه مغالوينك كلاه إسرائيل غلاها ماكي قرامد مدوبيه ايا اوعده قرار دلبانايا حبت جوجين او ماانتي كرنا عضي اما حبت جوجين تا دقالك كسو عدا مريكا قزة اسم الله او شاعسيه ان اي دوقيسي صلدقة عيدك إسرائيل جليل تساري ريزا وزارها إسرائيل ايا اسنا كوهن جمي ان او جوجين دونا وفدي مريكا كا يودري لهايان محيطة هاي سببتو برنامج كيان إذن كوهينا حماس أو كهذا شيء ورارك شيئا إن وده هذا الذي كسر عليه مجال هذا قاهرة إسفهم لجود دوية هاي قضبضا يوراركي جدا بريئة فلقين تا أيون برنامج كان إذن كوسو جد بنينا محمد عدو برنامج كسكسو دوي أي عقد كوكشرة محمد أن كبرون قضبضا ورارك وجوه وين سرايا قدس أي شيئا إن قريق موتر كأي أفكي سوي هاي اللحظة مليمتر إن لدى عليه إذا ما إسكسو روسانيي deegaan ku dhow isbitaalka Shifa ee galbeedka magaalada Qasa wa maalintii 8-aad ee uu Israa'iil ka wado howlgallo military isbitaalka Al-Shifa oo ay ku gabanayaan dad bukaana oo gaaraya ilaa kumayaal iyo dad barakacyaal waxaana socda olole Israa'iil ay wado ay ku dilayso qaarna ku xirxireysa qaarna ku barakacinayso dadka isbitaalka agaarkiisa degan iyadoo boqolaal la dishay qaarna dhaawacday dhinaca kale kataab al-qasam oo ah garabka militariga ee ururka xamaas ayaa sheegay in ay iyaguna duqeyeen deegaanka Ashdod oo ay la dhaceen gantaalo ayagoo uga jawaabaya dadka rayidka ah ee mariga Qasa ay ku leenaysay Israa'iil warbaahinta ayaa loo sheegay in Ashdod laga maqlayay seeriga ka dhiga duqeynta ka imaanaysa waqooyiga marinka Qasa dhanka kale raadiya Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in difaaca cirka ay laba gantaal un soo rideen halka 8 gantaal ay ka timid dhanka marinka Qasa Israa'iil ayaa sidoo kale ugu warramaya in gantaaladaasi kusoo dhaceen Ashdod laga soo tuuray bartamaha marinka Qasa ururka Hezbollah ayaa isna ku dhawaaqay in ay duqeyeen xarunta taliska ciidamada Liman Jaliisha Sare iyagoo la dhacay qoryaha artilleriga loo yaqaano weerarkaasi wuxuu ahaa mid qumaati u sameeyay xaruntii la duqeyey sida ay Hezbollah sheegayso Usam Badran oo xubinka xafiiska siyaasadda ururka Hamas ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan xabad joojinta marinka Qasa ayna xiriir la lahayn maxabiis la kala bedelanayo iyo tirada la kala bedelanayo waxa weeye Israa'iil oo diidan in ay damaanad bixiso la xiriirta dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Qasa Badran ayaa bayaankiisa waxa uu ku daray in mudnaanta koowaad la siinayo sidii dagaalka looga joojin lahaa dadka Falastiiniyiinta gargaarna loo soo gelin lahaa loona soo celin lahaa dadkii la barakiciyay laguna soo celin lahaa deegaanadii ay ka barakaceen hase ahaatee maxabiista la kala bedelanayo waxaad moodaa inay Israa'iil tahay cidda mar kasta hadalkeeda wada waxaa sidoo kale uu sheegay inay ka baarandegayaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uunan doonin inuu gaaro wax heshiisa khiyaanayana shacabkiisa iyo qoysaska dadka ay ka xiran yihiin asagoo qarinaya guuldarrada kaga timid xagga siyaasadda iyo xagga ammaanka. Wararka iyadana waxaa ku jirta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya haddii dowladda Mareykanka aynan codkeeda veto ama codka diidmada qeyxan ku isticmaalin golaha ammaanka ee qaramada midoobe qaraarka ay ku dhawaaqayaan in uu baajin doono wafdiga ka tegaya Israa'iil ee Washington u socda. Golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa meel mariyay xabad joojin degdeg ah oo Qasa ka meel marta
وحاوي عدية أفر يتبان دول وحانا كآموسي ودن كمريكان كأ فلسطين أيا وحي سود ويسين ديار وتاي إن ودما كم إذا أورك من دو يوروب أي ربان إن أي أقوان صندان فلسطين مدح بنان وقامياش إسبين أيرلند سلوفينيا إيا مولتا أيا شاقي إن أي ديار ويهين أقوان صندان حكومة إليهين فلسطينيين وحانا ويهي بيرادين واسيدة كلية أي نبط إيا أمان لغو هليكارو قبل كان ودقال كهري بياني ودجر دلالكاس أسو صارين كلن كسعودي برسلس مركي ودما دي كدب ايي waxay sheegay in ay in diyaar u yihiin in ay qoonsadaan xukuumadda leedahay falastiiniinta hoggaamiyasha afartaas dal ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay talaabo wax ku oola ku darsadaan xaaladaha sax ah ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka jirta falastiin maamulka madaxweyne Biden qaati ayuu ka taagan yahay Israa'iil iyo sida ay u dhaqmayso siyaasad ahaan xilli doorasho ayaa lagu jiraa taageerada uu ka heli lahaa dhinacyada qaar dhalinyarada way sii guraysaa haddana waxa moodaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil cidii isku halaynayo ha noqotee in doqonimadiisa ay banaanka taalo isku taag oo Mareykanka isku taagayo hadda waxa joogta marka xaaladda ay maanta marayso waxa weeye Israa'iil golaha amniga qaranka midowga qaraarka ay soo saaraan ee xabad joojinta hadii uu hoggaansamo weydo waxay u badnaanaysaa Israa'iil in caalamka dhan uu ka soo horjeesto hub cid siin doonta lama arko dagaalkan kama joojinayaan ururadan hadda dagaalku ku wada waxaana dhacaysa dibkii iyo baraka intii ay la raadinayeen falastiiniyiinta inuu ayuu ku iman doono Israa'iil inay waxba ka qabanin dagaalkii ilaa iyo October 2022 sanadkii hore ay ku qaadatay markii qasay 6 bilood socda in aynan ku gaarin hadafyadii ay lahayd Hamasna wali xoog leedahay duqayn kartana magaalooyinka Israa'iil ee ciidankeedana ay jabisay haddana beesha caalamka laga leexsaday oo diblomaasiyadii iyo siyaasadii ay Mareykanka isku halaynaysay in Mareykanka gacantiisa hadda xoog loo qabtay oo waa ku dhici waayay inuu diidmada qeyxan isticmaalo waxa uu door biday inuu ka aamuso waxaana muuqata Israa'iil inay ayaamada tirsan yihiin diblomaasi ahaan ay u dhamaatay talaabada xigta oo la qaaday waxa weeye golaha guud ee qaramada midoobay ayaa shiraya waxaan laga tuurayaa inay xubin ka sii ahaato qaramada midoobay hadda ka hor saas hal wadan ayaa lagu sameeyay wadanka Koonfur Afrika la oran jiray cunsuriga ahaa wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sameeyay waxa laga yaabaa in Israa'iil lagu sameeyo hadii banaanka loo tuurana waxa ay noqonaysaa dhibaato weyn ayaa la kulmaysaa sababtoo ah cid ay xiriir la sameyn karto iyo cid ay ganacsi la sameyn karto caalamka tan ma jiraan waatay maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynayna caawa barnaamijkii wararka ee wayno barnaamijka xiga laakiin waxay naga xasuusaa si aad u hesho wararkan barnaamijkan iyo macluumaadkan hadii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama hore aadan ugu xirnayn ku soo biir wayno barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo